يا باحثا عن خير صاحب في الحياة، صحب بقربه السعادة والنجاة. ذو المعالي دربهم لم يسلكوا. ذا وحن كسو قادنا برنامج قصوي ربقة أو دقي وحقيقة. صحب بقربه السعادة والنجاة. أمانة مكة للعرسي حاران تمكة إسكا إلعرسي أيو إلهي محوكو قو أبال قدي إنو كسيو أنيغا إيا قوريغا إيا وحي أدكا تكتيبا أو حلالا إنو كسيو بقربهم السعادة والنجاة. فاطمة دا أنك شاكينا يا أحمد عبد التواب أولالي وأنيغا مالتي دين هورتاكن معلمة دا إذن أه سياد دالد دوحا ندي شاكا يا باكو تيري خير هداد سميسو وذه ليسا بقربهم السعادة والنجاة. ذو المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه. أدعو أبا صاد ولا دقمتو سيدة هوية ولا دقمتو أيما عروت هذا المكوين هذا أيكو ولا دقمايا دربهم لم يسلكوا دربا سواه فدربهم درب الدعاء. ذو المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه فدربهم درب الدعاء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كسر دواء البرنامج كنا قسوين كنا باش وعن كسر قاعدنا دواء البرنامج القسوين هنتي دعي أو هنتي أن أبعنا هاي سنولشنا إنه حوجة بدلنا قصدا ما أنتوا حي كسر أبسان تاعي شيخ الله إرادة أبو إسحاق الحويني aya wax weyn waxaan soo boqday nin aanu saaxiib ahayn ma soo boqday isagoo markan murgeysan oo warwarsan baan u tagay buu yiri kadiba waxa ku yiri buu yiri maxaa kugu dhacay had la warwarsantay inta markan weydiiyay wuxuu ugu jawaabay haaskaygi ayaa xanuunsanaysa kadibna wuxuu bilaabay inuu ooyo waliba ooyin aad u weyn kadib anigu waan la yaabay buu yiri wuxuu la ooyaayo markuu dareemay inaan la yaabanahay wuxuu la ooyaayo ayuu wuxuu igu yidhi buu yiri ninkii ma waxaad la yaabantay inaan ooyaayo xaaskaygaan u ooyaayo haddaad og tahay gabadhaas sida ay tahay waad yaabi lahayd wuxuu yiri gabadhan waxa i siiyey aabaheed anigu nin faqiiraan ahay buu yiri dhaqaale ma haysto aabaheed waa maal qabeen kadib markuu arkay amaanadeeda iyo wanaagay ayuu inantiisii siiyey inantiisii markuu u siiyey ayaa waxay noqotay inanti inaan aado qiimo badan bale waxaan galaburi janna ayaan galay wanaag baan dhex galabiir waxaa dhacday biir maalin maalimaha ka mid a ayaa aabaheed ii yeedhay markaasaa waxaa ugu yidhi hebelow ilaahay ka cabso oo inanteeda ka daa hilibkan aad siinayso iyo khudarwaadkii fuhakadan aad siinayso ka daa oo waxaad siisa fuul iyo muxuu ahay roodi iyo falaafilsi intaa markii ugu yiri waan yaabay buu yiri anigoo yaaba baan guriga ku soo noqday xaaskaygii baan uga sheekeeyey aabbaheed wuxuu igu yidhi baan uga sheekeeyey markaan u sheegay ayay iyaduna iiga sheekaysay arrintaa mid ka sii layaab badan waxay ugu tiri waxay ii sheegtay wuxuu yidhi markaa waxay tiri markaan guriga aabbahay aan tago ayaa waxa ay gabadhan samaysaa guriga aabbaheed markay tagto aabbaheed waa ninka maalqabeenka guriga aabbaheed marka ay tagto ayaa waxay samaysaa waxaa loo keenaa hilib iyo khudarawaad iyo alaab kala duwan baa loo keenaa markaasa waxay tidhaahdaa iga daaya alaabtan waan ka daalay ma cuni karo isiiya fuul iyo roodhi iyo falaafel isiiya kuwaasaana muddoba arag wuxuu yidhi arrintan waxay iga sheekaynaysaa xaaskayga ayaa ii sheegaysa oo tilmaamaysa guriga aabbaheed markay tagto inay qaabkaa u dhaqanto marka sidaa reerka ay ku tidhaahdo wax kale uma samaynayso waxay u samaynaysaa inay reerka dareensiiso ninka qabaa
inu si wanaagsan u maamusay oo wax fiican u siiyo oo cunto fiican u siiyo ayay rabtaa reerkooda inay u sheegto waxay rabtaa gabadhani reerkooda inay ka dhisto ninkan oo tirada ninka ay qabo waa nin aad u qiimo badan oo wax kasta in siiyay ilaa hilibkii aan iyo muxuu cuntada aan ka daalay laakiinse wuxuu yiri xaqiiqadu waxay tahay gabadha sidaa leh hilib ma aragtaba labadii bilood hal mar baan hilib siiyaa buu yiri sababtoo ni faqiiraan ahay buu yiri wax la waxaan haystaa ma jira buu yiri marka waxa cunteedeeda caadigii wax weeyaan buu yiri waa fuulkaa iyo roodhida falaafilkaa weeya sababto faqiir baan ahay ma haysta buu yiri hilib waxaan ku soo iibiyo laakiinse xaaskaygu si reerkooda iga dhisto ayaa waxay u sheegtaa inaan cunto fiican siiyo inay ka daasho hilibkii oo markasta uu sameeyo ay muxuu ahaayey ay siiso muxuu ahaa oo ay muxuu rabto markaa fulinay cunto wuxuu ihi xaaskaygu intaasoo keliya ma samaysee waxa ka badan buu cibaadada iyo qiyaamuleylka iyo soonkeeda haddaad aragto sheekhow waad yaabisaa buu yiri markaa wuxuu ku yihi sheekhii waxa aniga iga ohaysiinaya waa wanaagga aan xaaskayga ku arkay xaaskaygii faqi aan faqriga igula noolayd waxba aanan siinayn oo dadka kale markii la joogtay reerkooda ka dhigaysaa inaan ahay ragga ninka ugu fiican arrimahaasoo dhan bay xaaskaygu samaysaa miyaanay markaa noqonayn inaan ka murgoodo un u ooyamaanay noqonayn sheekhiba wuxuu yidhi intuu madax xalulay waa run buu yidhi gabadha noocaasa waa gabadh runtii loo murgoodo laga ooyo dabada qisadan waxay ku saabsan tahay dumarka qaar baa jira aada u qiimo badan oo adigoo rafaad ku nool adigoo faqiir ah laga yaaba inay waxa u dulqaadato oy wanaag badan kuu samayso oo dhinac walba ay kaa dhisto laakiinse waxa laga rabaa adigana maalintuu ilaahay xaaladaada wax ka bedelo oo faqiirnimada ka baxdo oo ilaahay dhaqaale ku soo geliyo adiguna wanaag inaad ugu abaal gusho inaad wanaag ugu abaal guddo ayaa adigana laga rabaa oo sida ninkaasi xaaskaaga aad u murgooto ka xumaato haddii dhibaato soo gaadho waxaad u qaban kartaana aad u qabato qisada intaasiin ku soo koobaynaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu بل سبحوه واشكروه سترون أرزقا ترى مثل السماء إذ تمطر أعد اللقاء تصافحوا